دونالد ترامب ayaa si rasmi ah u guuleystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka. Ninkan eedaha badan loo heystay ayaa laba isku day oo dil ah ka badbaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka. Guushiisa loo bixiyay soo kabashada qaranka ayuu kaga dhawaaqay Florida. Guushu uu ka gaaray North Carolina, Wisconsin, Pennsylvania iyo Georgia ayaa si weyn u caawisay Trump. Codadka loo yaqaano Electoral College ayuu sidoo kale Trump ka helay 279 cod, isagoo u baahnaa 270 oo kaliya. Madaxweyne ku xigeenka Mareykanka ee haatan, Kamala Harris, ayaan weli la hadlin jamaahiirteeda kadib darbaxyadan ku dhacday xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga, waxaana ay baajisay isku soo baxyadii u qorsheysnaa kooxdeeda. Waxaa se la filayaa inay aqbashayn laga adkaaday oo ay hambalyo dirto. Donald Trump ayaa durba hambalyo ka helay madax badan oo caalamka ah. Ninkan 78 sano jirka ah oo laga adkaaday doorashadii 2020 ee Mareykanka ayaan quusan oo dib u soo rogaal celiyay, wuxuuna noqday qofkii labaad ee aanay isku xigin labadiisa xilli xukun ee ka arrimaya aqalka cad. Wuxuu weli sheegaa in laga xaday natiijadii doorashadii 2020. Waxaa ku furan dacwado badan iyo fadeexado u badan kufsi, laakiin taasi kama hor istaagin tartanka iyo inuu weliba adkaado. Caalamka ayaa isha ku haya sida u dhaqmi doono mudaxiladkan cusub Trump, isagoo aan si weyn loo jeclaanin habdhaqankiisii caalamiga ahaa ee uu soo bandhigay mudaxiladkiisii hore. Maxay kula taadiga